أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنو قعصبتاي مع السنين kusoo dhawaada war degdeg ah shirka ka furmay xeerada xalana isla markaasina madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa gaaray waxaana la socday madaxweynaha galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo gudoomiyaha gobolka banaadir kuwaasi oo gabi ahaantoodba ay galbinayeen gawaari aad u fara badan wararka qaar ayaa sheegayeen ciidamada laga reebtay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday isla markaasina horay ay xalay waqti dambe u soo saareen warqad amniga ee kula wareegayso amisom si kastaba ha ahaatee jubbaland iyo puntland weli maysan ka soo qayb galin shirkaasi madaxweynaha waqtigiisa dhamaad maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa tignika aad u fara badan la soo geli rabay xerada isla markaasina bannaanka looga celiyey adiga oo keliya iyo madaxda kale ayaa galaya ayaa la yidhi madaxweynaha waqtigiisa dhamaadee farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada daabacsan ayaa gaaray teendhada afisyone waxaana weli imaanin madaxweynayaasha maamulada puntland iyo jubbaland ilo wareedyo lagu kala soon yahay oo helaysa calan sida media ayaa sheegaysa axmed madoobe iyo saciid dani in ay ka cagajiidayaan isla markaasina macquul ay tahay inay kasoo qayb galaan ama aysan kasoo qayb gelin waxay sheegeen shirka maanta ilaa laga xaliyo tabashooyinka ay qabaan sida shirka loo maareeyey isla markaasina madmadow oo ku jiro warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay teendhada afisyone ayaa sheegaya in ammaanka howlka iyo aagga ka agdhow ay sugayaan ciidamada amisom madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa ciidamadiisii looga reebay albaabka hore meel u dhow teendhada islamarkaasina la yidhi adiga oo keliga waa inaad gashaa si kastaba ha ahaatee lama oga waxa dhici doono kolonyada galbinaysa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo goor dhow halkaasi gaartay islamarkaasina sida muuqaalka ku aragtaan kolonyadaasi aad ku fara badan ayaa gebi ahaanba ciidamadii saarnaa bannaanka looga reebay dani iyo madoobe haddii ay soo galaan teendhada afisyone halkan kala soco fadlan nala joog haddaba yaa damaanad qaaday amniga shirka meesha lagu qabanayo amisom ayaa qaaday dallaabo aan looga baran iyada oo xiriir la samaysay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka una damaanad qaaday amniga teendhada afisyone oo maanta la filayo inuu ka furmo shirka halkaasi amaba saacadaha amba uu ka furmayo wakiilka midowda afrika ee soomaaliya francisco madeira ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu madaxdaani kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi wakiilka amisom ayaa sheegay in la dhammaystiray farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhex dhacaya xeyndaabka garoonka aadan cadde isla markaasina amisom ay damaanad qaadayso amniga guud ee dadka halkaasi ka qaybgalaya waxaan jeclaan lahaa inaan ku xaqiijinno dhammaan hogaamiyaasha soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee saamilayda siyaasadda in amisom oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyin lagama maarmaanka ah ee xaqiijinaya in kulanka uu ka dhaco deegaan nabdoon oo la sugay amnigiisa dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan deganaan iyo nabadgelyo ayaa lagu yiri qoraalka tallaabada caadiga ah ee u qaaday francisco ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo uu isku dayay inuu ciidamo badan geeyo garoonka taasi oo walaac ay ka muujiyeen qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleeda dalka isla markaasina beesha caalamka ee ku amartay amisom inay halkaasi la wareegaan madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani oo shalay waraysi siiya b b c da ayaa yidhi maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan u malaynayay inay amni tahay oo ay amisom tiri annaga amnigeeda sugayna oo ay beesha caalamka nagu casuntay ayaa xalay nagulu soo weeraray ayuu shalay yidhi si kastaba ha ahaatee amniga waxaa damaanad qaaday amisom fadlan wararkayna xigo degdeg ahay la soco haddii ay soo gaaraan dan iyo axmed madoobe sidoo kale jadwalkii xalay la soo saaray ee shirka ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo qayb galayaan birito midowga musharaxiinta mucaaradka ugu horeeyaan xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdi xaanshee cabdullaahi maanta haddii ay dhacdo waxaa shiraya maamul goboleedyada iyo filla soomaaliya waxaana wehliya gudoomiyaha gobolka banaadir fadlan la joog oo wararkayna degdeg ahay daawo calan sida media fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya xildhibaan mahad salaad oo si weyn u weeraray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina tusaale ahaan usoo qaatay fircoon sidoo kale kashifay sirta ka dambaysay ciidamada uu farmaajo geystay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ayaa ka hadlay sababta uu farmaajo ciidamada ugu daabulaya garoonka aadan cadde kuwa oo la hoos geeyey taliska guud ee gobolka banaadir uu hogaamiyey saadiq john mahad salaad ayaa sidoo kale sheegay in farmaajo uu meel walba ciidan geystay si uu u hareereeyo musharaxiinta iyo madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ujeedka ugu weyn ee farmaajo uu leeyahay ayuu ku tilmaamay inuu xadido dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ee galaya ama kasoo baxaya garoonka aadan cadde isagoo xusay in laga hortago inta uusan gaarin heer kale oo wax laga qaban waayo haddaba waxa uu yidhi allah u naxariistee shabeel oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayey jabhaddii u s c ayaa hadda ka hor waxaa u tagay qolo hawiye ahi oo ka dacwoonayay siyaad barre waxay ku dhaheen
taliyow oo ayaa ku jirna oo ay ula jeedaan waana la hareereeyay. Marka wuxuu ku yiri hadda oo ayaad ku jirtaane laakin illaa ya ayaa la idin geynaya haddii aadan dhaqankiina wax ka bedelinaha taasoo ula jeedo hadda waxaad maraysaan oo ah xarafka 15aad ee xaruufta af Soomaaliga waxaana la idin eriyan doonaa illaa ya oo ah xarafka 23aad ee xaruufta af Soomaaliga ahna xarafka ugu dambeeya alifbeetada af Soomaaliga haddii aadnan fadhiga ka kicinaha dulmiga siyaad idinku haayana maanta aadnan ka dhiidhinaha hadda farmaajo wuxuu gaaray heer uu yiraahdo turubataariyadda oo ah hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ee ka howlgala garoonka aadan cadde magaalada muqdisho hala hoosgeeyo qaybta guud ee gobolka banaadir ee booliiska taas oo sharci ahaan iyo hoggaan ahaanba khilaafsan shuruucda dalka iyo habdhismeedka taliska ciidamada booliiska soomaaliyeed laakiin ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ciidamo farmaajo si toos ah uga amar qaata gacanta loo geliyo amniga garoonka diyaaradaha iyo nawaaxigiisa oo horay ay u joogeen ciidamada turubataariyadda iyo kuwa AMISOM si loo xadido dhaqaaqa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee degan xerada Xalane mucaaradka iyo musharaxiinta galaya ama ka soo baxaya garoonka iyo xeendaabkiisa sida muuqata farmaajo meel ayuu iska dhigay dawladnimadii iyo sharci loo hoggaamsamo wuxuuna la soo baxay kibirkii iyo fasahaadkii Fircoon kula dhaqmi jiray reer Bani Israa'iil mid la mid ahi isagoo dadka u qaybiyay kuwa uu dilo kuwa uu dulleysta iyo kuwa uu dalacsiiyo oo isaga ugu yeera in uu yahay boqor Ilaahay koonkan u soo diray sidii Fircoon waxaan idinkula talinayaa kulli farmaajo idamadayn doone ee talo isugu laabta inta uusan idinla tegin illaa ya ayuu yiri taasoo ula jeedo farmaajo hadda iska qabta inta illaa uusan ya inila tegin taas oo macnaheeda tahay hadda oo ayaad ku jirtaan laakiin hadhow illaa ya ayuu idigeyn doonaa fariintaasi ayuu u marsiiyey midowga musharaxiinta mucaaradka Puntland iyo Jubbaland oo iminka ku jira xeendaabka Xalane dhinaca kale safaaradda Mareykanka amar culus ku soo rugtay shanta madax maamul goboleed ee ku sugan magaalada Muqdisho safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa shaacisay fariin toos ah oo u muuqata amar ku socda madaxda shanta maamul goboleed ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho fariinta safaaradda ayaa u qorneyd sida tan dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda dhacda Saciidani Axmed Madobe Axmed Qorqor Cali Gudlaabi Cabdi Casiis Laftagareen waa in ay Muqdisho joogaan ilaa heshiis laga gaaro fashilku ma ahan mid furan taasoo ah amar cad Fariinta Mareykanka ayaa timid kadib baaqi beesha caalamka ee lagu faafiyay shirka wadatashiga ee lagu wada inuu maanta ka furmo Muqdisho waxaana xugta sheegaysa in fariinta Mareykanka ay ku socotay qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleed ee dalka Saciidani iyo Axmed Madobe oo degan hotel ku yaala xarunta Xalane ayaa la sheegay in ay u soo diyaar garoobeen inay Muqdisho joogaan bil iyo waqti ka badan inta farmaajo ka ogolaanayo doorasho aanu saameyn ku lahayn oo xor u dhacda laakiin madaxda maamul goboleedyada taageersan farmaajo ayaa la sheegay inay saameyn toos ah ku leedahay kuna socoto fariintan dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid